السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو وناكسن داوديال meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan subax wanaagsan halkan waa Kacaan Media waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door karoon qodobada saakay aad daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya ciidamada ka tirsan Somaliland oo saakay weerar kooban ku soo qaaday deegaanka hulka iyo ciidamada beesha ciiso iska caabiyay ciidanka militariga Somaliland ee soo weeraray deegaanka hulka sidoo kale waxa daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa beesha ciiso oo saakay la filayo inay ka yimaadaan gobolka City ee dalka Itoobiya soo gaaraan magaalada Saylac sidoo kale waxa daawan doontaan muran iyo isqaqabsi xoogan oo ka bilowday doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib xulashadii uu sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana aadan madoobe u doortay in xisbiga GSB uu ku matalo doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xubnaha kale ee saaxiibada dawladana uu kala hadlay inaysan la tartamin aadan madoobe doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo xogahaasi oo faahfaahsan ayaan saakay halkan kugula wadaagi doonaa haday tahay markaagii kugu horeysay oo aad halkan soo booqato waxaan ka codsanayaa marka hore in channelkan aad ku soo biirto oo subscribe dhaada si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran channelkan ee hela wararka degdega aynu halkan soo galino aynu ka horeynay ciidamada ka tirsan Somaliland ayaa saakay weerar kooban ku soo qaaday deegaanka hulka oo ah deegaan ay ku xoogan tahay beesha ciise dhawaan sidan oo kale ay u soo weerareen ciidamada ka tirsan militariga Somaliland nimcaan gaxnuug oo hogaamiye militariga Somaliland ayaana u arkaa in deegaanka hulka uu yahay deegaan istiraatiiji ah isla markaana uu yaalo hubkii ugu badnaa ee beesha ciise lana doonayo in deegaankaasi laga saaro beesha ciise gudahana loo galo saldhigyada ay ku leeyihiin deegaankaasi si loo furto hubka tirabeelka oo ay beesha ciise ku haysato deegaanka hulka balse deegaanka hulka ciidamada ku sugan ee beesha ciise ayaana kuwa si gaar ah u tababaran isla markaana diyaarsan kana hortagi kara duulaan walba oo lagu soo qaado isku daygan oo saakay ahaa mid qorshaysan ayaana la soo sheegaya in durbaba uu fashilmay kadib markii ay iska caabin rasmi ah ay sameeyeen ciidamada beesha ciise ee weerarka lagu soo qaaday kadib dagaalka waxa la soo sheegaya in saakay xaaladda ka taagan deegaanka hulka ay tahay mid aad u kacsan xubno kamid ah dadka deegaanka oo aynu la hadalnay yaana waxay noo sheegeen in ciidamadii militariga ee weerarka ku soo qaaday xirooyinka beesha ciise ee deegaanka hulka ay iska caabin aad u xoogan ay kala kulmeen ciidanka beesha ciise iyo sidoo kale shacabka deegaanka kadibna ay sameeyeen dib u gurasho waxayna sheegeen in ciidamada beesha ciise haatan ay ku sugan yihiin deegaanka hulka isla markaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo aad u xoogan ugaas Mustafa oo dardaaran u jeediyay kol hore mar la soo weeraray deegaankan hulka ayaana kula dardaarmay saraakiisha beesha ciise iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan inay waqti walba heegan buuxa ay ku jiraan isla markaana ay suurtagal tahay in duulaan lagu soo qaado deegaanka oo uu yaalo hubkii ugu badnaa ee beesha ciise madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo matala beesha Samaroona qorshihiisa uu yahay inuu gacanta ku dhigo hubka beesha ciise beesha Samaroona dagaal iyadoo aysan gelin ay ka qabsato magaalada Saylac iyo deegaanada kale oo ay degto beesha ciise waxa uu sheegay in la doonayo in la muujiyo isku duubni dhaba xilligan oo ah waqti adag sida uu sheegay ugaaska isla markaana la filayo in ciidamo kale ay ka yimaadaan gobolka City iyo sidoo kale dalka Djibouti waxa uu sheegay in xaaladdu ay sidan sii ahaan doonin dagaalkana intan uu ka balaaran doono haddii aysan isku laaban xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro isla markaana aysan ka waantoobin duulaanka joogtada ah oo ay ku soo qaadayso beesha ciise ee degta gobolada Salal iyo Awdal
dhanka kale haddaynu eegnana ciidamadii ugu badnaa beesha ciise ayaa saakay la filayaa inay ka yimaadaan gobolka City ee dalka Itoobiya. ciidamadan oo weli aan si rasmiya loo xaqiijin tirada rasmiga ayaa balse warar aynu helayno waxay sheegayaan inay yihiin ciidamadii ugu badnaa ee ka yimaada gobolka City si degdegna loo dalbaday ciidamadan kadib markii ay kordheen bartilmaameedyada ciidamada Somaliland ay ka fulinayaan gobolka Salal iyo Awdal isla markaana si gaar ay u bartilmaameedsanayaan saldhigyada beesha ciise ay ku leedahay goboladaasi. ciidamadan ayaana la sheegayaa inay ku hubeysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan isla markaana hubkooda uu yahay mid u dhigma hubka ay haystaan ciidamada Somaliland si adagna ay ula dagaalami karaan. xaaladdu ayaana waxay u muuqataa xilligan inay fooda isdarayaan ciidamada beesha ciise iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland duulaankana uu kasii ballaaranaya halka uu haatan joogo maadaama tiro dhowr jeer ah ugaas Mustafa uu ku celceliyay haddii aan laga waantoobin duulaanka ay qorsheeyeen beesha Samaroon iyo sidoo kale militariga Somaliland si gaar ah u carabaabay beesha Garxajis maadaama ciidamada kale ee beesha Isaaq ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalkan balse beelaha Garxajis iyo Samaroon militariga Somaliland ciidamada kaga tirsan si gaar ah loo soo xulay isla markaana hubkii ugu cuslaa gacanta loo geliyay laguna la ballamay inay laayaan ciidamada beesha ciise meel walba ay ku arkaan. ciidamadan ka imaanaya gobolka City ayaana la filayaa in dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal saameyn aad u xoogan ay ku yeeshaan isla markaana isbedel uu ka dhaco gobolka maadaama ciidamo awoodoodu aad u sareyso ay ka socdaan gobolka City ma muuqdo ilaa haatan howlgallo iyo sidoo kale jidgooyooyin ay qorsheynayaan militariga Somaliland inay ku sameeyaan ciidamada ka soo socda gobolka City iyadoo kol hore beesha Samaroon ay ku baaqday in la xiro xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Djibouti si loo xakameeyo qulqulka ciidamada beesha ciise isla markaana xaajadu ay u noqoto mid nabdoon. balse Somaliland ayaa ilaa haatan ku guuleysan inay xirto xuduudda oo awood ahaan xilligan aysan suurtagal ahayn in tilaabadaasi ay qaadaan ciidanka militariga Somaliland maadaama ciidanka ka imaanaya dhanka Itoobiya iyo Djibouti ay yihiin ciidamo hubeysan isla markaana wata hubka noocyadiisa kala duwan haddii jidgooyin lagu sameeyana ay suurtagal tahay inay dhibaato aad u xoogan ay gaarsiiyaan ciidamada kooban ee loo dhigo wadada taa oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ka dhagaadeegay soo jeedin aad u tiro badan oo ay u sameeyeen dhaqanka beesha Samaroon oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isla markaana uu sheegay in ciidamo gaar ah la dhigo xuduudahaasi si loo xakameeyo qulqulka ciidamada beesha ciise. ugu dambeynna haddaynu eegnana muran iyo isqaqabsi xoogan ayaa ka bilowday doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xushay Aadan Madoobe inuu ku matalo xisbiga GSB doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee sida gaarka ugu dhawaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaarana ula dagaalamay Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareenna lagu amray inaysan u tartami karin xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si dhowna ay ula shaqeeyaan Aadan Madoobe oo maamulkaasi u sharaxan isla markaana ku matalaya xisbiga GSB. durbaba xubna si gaar ah ugu dhawaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo badinayaa inay ka baxaan garabka Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay ku biiraan kudlada mucaaradka si ay mucaarad ugu noqdaan dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan muddo kooban ay ka harsan tahay xilhaynta dawladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegto inuu sii joogayo xilka ilaa uu ka dhameysanayo muddada uu siinayo dastuurka cusub ee dhawaan ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee lagu muransan yahay isla markaana dooda badan ay ka dhalatay.
guud ahaan daawadayaal warkii subax ee saakay aad ka daawanayseen Kacaan Media wanaginta haddii aad ilaa ay dhamaadka muuqaalkan la soo gaarto waxaan ka codsanayaa marka hore in channelkan aad ku soo biirto subscribe-na dhaada si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran channelkan ee hela wararka degdega aynu halkan soo galino.